Paul Pogba hooyadii oo jaga loo magacaabay. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Guinea ayaa hooyada dhashay laacibka Manchester United khadka dhexe ugu dheela Paul Pogba u magacowday safiirka kooxda kubadda cagta haweenka ee dalkaasi. Magacaabista Muriba ayaa imaanaysa kadib markii ay kulan wada qaateen iyada iyo weliba Antonio Suarez oo ah madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi. Suarez ayaa ku rajo weyn in Paul Pogba iyo weliba mataanaha la dhashay ee Florentini iyo weliba Matias ay hooyadood ka caawin doonaan shaqadan cusub. Muriba qudheeda ayaa waxay ka mid ahaan jirtay kooxda haweenka qaranka ee Guinea. Waxaan ku faraxsanahay tillaabada ay qaadeen xiriirka kubadda cagta iyo madaxweynahooda, ayay tiri hooyada dhashay Paul Pogba. Florentini Matias ayaa labaduba waxay u soo ciyaareen kooxda Chili Nazionale, waxaana ay ku dhasheen dalka Guinea ka hor inta ay Muriba aysan u guurin Faransiiska oo ah halka uu ku dhashay Paul Pogba. Florentini ayaa markii ugu dambeysay waxa uu ka ciyaaray waddanka Turkiga, halka Matias oo ah weeraryahan uu haatan ka dheelo dalka Faransiiska. Kooxda qaranka haweenka ee Guinea ayaan weligood u soo gudbin koobka qaramada Afrika iyo weliba Olombikada. Haddaba dhegayste daawade, sidee baad u aragtaa xilkan cusub ee loo magacaabay hooyada dhashay Paul Pogba? Waad mahadsantahay.